بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله متقان وعمر وحربا ولله إن لو ذاقوا متقان لبعتدان صعوته إله نغموتيو. أنا قاعد سدح مال مكور أيا ولالكي كدن تي مرك سدح مال موضوع السبتالكو كجري كدب وينو يرين وحيقو أنسدين إن وحي كجي وحي كعاونا نفت سينا قلبك إن كفران قلبك كفران مرك الحمد لله وحواي إلا هدي مانا آسن مرك قفك هدو لنتو sistemku wax badan ay ka bedeleen oo markii hore isbitaalka warqada loo tigi jiray hadda isbitaalada waa la xiray lama tigi karo la sirmo ugu laakiin London aan jooga warqada waxay soo diray waxay u soo diray warqada cadeynta dhimashada consulka consulka tigi wax ka soo qaadanay warqada cadeynti oo dhimashada iyo certificate-ki waa la warqad oo kala duwan laba warqad soo qaadanay warqad inuu dhaqtar confirming ah qofkaan oo dhintay iyo warqad certificate-ka ah markii nimankan East London oo aabahay iyo walaalahay degan yihiin marka waxay sameeyeen nimanka muslimiinta degnaa waxay la xiriireen siba eeshiyaanka isbitaalka marka daatadii wadaagaan qofka muslimo dhinta waa loo soo gudbiyaa warqadii markaa soo qaadanay waxayna soo siiyeen booklet oo ay ku qoran tahay meelaha aan waceyno waxaan wacnay isbitaalka East London Mosque East London Mosque waxay noo sheegeen inay kala qaybsadeen oo ay jiraan qabuuru ku yaal isi qayb ka mid ah oo kaas oo duugi doona hadda kadib dadka ku dhintay coronaviruska waxaan wacnay nimankii khabriga oo Ilford ku yaal waxay noo sheegeen inay hoosha qabanayaan magacayna weydiiyeen maadaama hadda ay heli karaan information qofka dhintay oo muslim ah magaca iyo surname-ka u sheegnay markaas wixii dhan meesha ay ka arkeen waxay dhaheen annaga duugayno systemkii hore aan u duugayno looma duugayo dhaheen waxa waaye janaasadu waxay ogol yihiin 10 qofood inay ka soo qayb gasho waxaan dhahay wali 10 qof oo maxaa rabnaa dhalinyara markii ugu horeysay dad odayaal aan noo imaadeen odayaashas way dhinteen Allah yarham Allah una xariisto oo waxa laga yaabaa qabuuraha lagu duugay xataa inuu yahay inay cudurka gaaray ilaa hadda dilo diigana dad ma dili karaan markii 10 qof oo dhalinyara anaga isbitaal ka soo qaadeen dhahayn dad special loo train gareeyay mask oo wixii xiran mask iyo dharkii wixii xiran soo qaadaya wixii keenayeen qabuuraha janaasada lagu dukanaya iyaga imaamka noqonaya oo nin ay tobareen oo umalayna oo dharki xirana imaam noqonaya inta kalena xoogaa waxay u jirsanayaan meel fog meeshaas ay salaadda ka dukanayaan janaasada oo 10 qof way dhaqayaan iyagu waxay dhaheen waa dhaqaynaa meedka oo annaga daahirineen qof ma imaanayo laakiin marka hore waa tigi jirnay sida caadiga qofku wajigiisa na tusi waa arkeena dhiig jirnay hadda way joojiyeen hadda qofka lama arkayo qof sanduuq ku jira laakiin qof sanduuq ku jira la duugaa waxay dhici kartaa qofkaadi inuu ahayn xataa ma ogi sida arrintaas culimmada kolay la weydiin doonaa ilaa qofaada aqoona duugaysaa sanduuq ku jiro anigu waa weydiinay waxaan ku dhahay haddii qalad dhaco qof kale la soo qaado maxaan samaynaynaa marka annaga jekin garaynayna dhaheen qofka soo qaada baasaboorkiisa sawirkiisa iyo wixii aan isku fiirinaynaa markaan dhaqayno marka alxamdulilah nimankan waa kolay waa ka tashteen waxbay ani la sarmoogi laakiin London qaybta muslimiinta u badan tahay East London waa ishabeeyeen nidaamkaasi wax ku duugayaan oo qofka iyaga hooshi qabanayo isbitaalka tagayo oo soo qaadayo keenayo dhaqaayo janaasadii mataqaana imaamkooda wato familka waxaa loo ogolyahay 10 qof oo weli ay shuruud ku xiraan ku dhahay inay dhalinyaro yihiin marka alxamdulilah waxa waaye ilaahay ha namowtiyo sheekadan ma sheeko fudud ma aha hadda teeda kale waxay sheegeen dowladdu waxay sheegeen ingiriiska inay dhinteen 300 qof laakiin markaa qabuuraha la xiriirnay waa hal xaafad waa sida lesser adiga Highfield iyo Samatius la isku daray tusaale kasoo qabo waxaa dhinteen dhan axad maalintii hadda maanta arbaco waaye isniinta waxay duugeen 19 talaadada 16 maanta way buuxaan walaalkay waxay dhahayn Allah naxariisto waxaan duugeynaa khamiis ama jimco khamiis hadday tirada badato oo inta loo ogol yahay dhammaan hadda waa dhaafnay dhan cadada maalintu waxay duugi jirna 4 qof dhan hadda laakiin waa 19 oo ku dhintay cudurkan maxaa u maleynaya marka waddanka inta ku dhimata ama London inta ku dhimata marka ilaahay ha namuutiyo dadkan waxaa laga yaabaa tirada dhimashada inay qarinayaan allahu yaclam laakiin ha lays ilaaliyo ha lays ilaaliyo insha allah waaka jazakum allahu khayr jazakum allahu khayr assalaamu calaykum cumar waa idin kusoo noqday waxaa hilmaamay inaa micnaha aan sheego wax walba sababay leeyihiin dhimashada ilaah ahaayo ilaah dadka dilo waqtigiisa qofka dhamaaday ama bas ha ku dardaro ama mataqaana corona aa u dhimatid kuwa waqtigaada dhamaaday laakiin annaga sababta waxa nagu dhacay waxay ahayd
aabahay aa xanuunsaday isrooga ku dhacay, lastan anoo shaqaynaya dharkii shaqaalan kusoo baxay, xataa odayg wuu jiran yahay, waa isrooga ku dhacay, waa soo cararnay, waxaan imaanay London, aa imaaday isbitaalkan tagnay. Marka subaxdii waxaan ku tagnay annagoo 7 walaalaa, waa waqtiyo kala duwanaan tagnay. Ninka hadda dhintay Allah naxariisto, morninka asaa noogu horreeyay 7 oo tegay odayga inuu quraac siiyo, quraac uu sii sumeeyey, anigii waa tegay, inta kale waa tagtay. maalin kadib waxaan soo wacayna isbitaalka, waa hadda xilli laga joogo 10 maalmood ka hor. maalin kadib isbitaalka waxay dhaheen dadkii wardkaas imaaday qof coronavirus qaba ku jiray, mana la ogeyn. marka inta soo booqatay ha isbaaraan. ani markaan kasoo noqday waxaan dareemay qufac iyo qandho, lasaraan ku noqday. shaqadii aan fasax ka qaatay qolkaygaan iska galay, ilaa dadka iyagaana dhaheen qolka ha laisu soo xiro iyo waxaas. markii dhalinyarada walaalayaan wacay, nin walba sida tekiyo yeeshay, waa qufaca qandhaa hayso, kulligan qolka ku aruurnay. odayga aabu way qaadeen, waxay geeyeen isbitaalka, waxay dheheen isagana waxaa ku dhacay cudurka. markii yarku walaalkay neef uu qabay, maadaama neef qabay neefta ku dhedhegaysay, saasaa isbitaalka loo geeyay 3 days ago. inteena kale alxamdulilah waa ka caafimaadnay, asagii maadaama neeftaas uu qabay iyo qadartoo dhammaatay, waqtigoo dhammaaday, saasay noqotay. marka walaalaha isbitaalada ayaan lagu degdegin, hadda ay xireen isbitaalada, hadda lama tegi karo. laakiin marka hore dadku waxay samaynayeen word kasta waxaa isaga jiray qof oo aan la baarin, dadku mayna baarayn. haddii la baarana 3 maalmood isbitaalku waa dacweyne. hadda dacwaan qabsanay, waxay nagu dhaheen testigu wuxuu qaadanaa 3 maalmood, qof jirin haddii la keeno ma naqaan inuu cudurka qabay. in kale marka 3 maalmood aan jawaabta helaynaa, 3 maalmood kadibna qofku wuu qaasiyay intuu qaasiin karo. marka dhibaataasaana gaartay oo mataqaanaa ahayd. teeda kalena geedahan neefta way yaryihiin oo dadka lagu siinaya oksijiinka ay ku siinayaan, marka laga yaaba xataa inay dad kale dooranayaan, allahu yaclam, taas ilaaha og. marka annaga waxaan sameynay, markay go'aanka gaareen waa kor istaagnay, waa tagnay. ninkii markaa aragnay inuu indhihii kor jiraan oo aana faa'iida ayna soo soconin oo caafimaadkiisa khatayl ku jiro, markaasaan aan waa go'aansanay anaane okay, waa laga furo. annagoo taagana laga furay, 3 daqiiqo kadib naftiya ka baxday oo mayna qaadanin. markay ka bixinayan waa fiirinayn, wadnihiisu waa boodboodayay. markay ka bixiyeen 3 daqiiqo kadib, hal maro mataqaanaa indhihii xirtay, indhaha u daboolnay, hal maray nafti ka baxday. marka 3 ilaa 4 daqiiqo ay qaadatayba. marka dadka aan lagu wacyigeliyay, ha la dhaho isbitaalada yaa la tegin. haddii qof xanuunsan kaaga jiro, hadda telefoon sameeye laga wacaayo in la wacaa, saasaa roon. marka meesha nalaga soo gaaray isbitaalkaas ay ahayd, waa xagalana way ka qorneyd oo maanta daa dhimanaysid waxa waaye, ama isbaal tag ama meel kale tag, ilaahay kuu qoray waa kugu dhacayaan. marka saasaan ugu dhacay. teeda kalena waxaa ila soo xiriiray hadda London ilaa 8 qof oo maadaama aniga facebook aan geliyey inuu walaalkay dhintay, dadka meeshaasi ka arkeen dad badan ila soo wacay. marka hadda waxaa mara ilaa 8 qof oo iweydinayso sida loo duuga. waa iga go'ay. marka ilaa hadda waxaa soo wacday 8 qof oo soomaali oo odayaal u badan oo ragga qaar xataa la yaqaano oo dad la yaqaane, iyagoo su'aalaas qaba maxaa la sameynaa. marka waa u sharxay wixii aan u sheegay, isku wadaa marnay oo sidaas mara isbitaalka dhaha consulka noo dhiga warqadaha consul kasoo qaata. lambarka waxaan siiyey qabuuraha in la dhaha umalayna, riyaadatul janna in la dhaha umalayna, ma hubi oo qabuuraha lambarkiisaan siiyey. qabuurihii la hadleen, qabuurihii wuxuu ku hagaajiyeen xaafada ay degan yihiin qabuuraha qaabishan. marka alxamdulilah, marka waa gelintaa yar, dadka soomaalida waa gelinta way yartahay dadka in loo sheego. maanta haddii qof kaa dhinto meel aadis mataqaan, ebel masaajidada loo qabay jira, masaajidada waa la xiray, masaajidadii la xiray xaggee la aadaa? marka insha allah bal ha laysku dayaa xataa dadka in information badan la siiyo oo mataqaanaa, haddii aan jamaacada imaan karin, masaajidka la imaan karin, idan waa dhib kale. masaajidka waa meesha information laga helayo, loo soo cararaya markii waa dhib dhaco. marka alxamdulilah, saasaa mataqaan hawshada noogu dhammaatay. insha allah beri waa duuganaynaa, wa ilaahayna ha naga muutiyo insha allah musiibadan socoto. alxamdulilah.